السلام عليكم ولا لها قلبك وادي السلامة والإله بقى كل دارية مالين كستما وحا لغو جريا gabar yar oo ilmo yar ah oo soo korayso ayaa la dilay gabar yar oo ilmo yar oo soo korayso ayaa la farxumeeyay oo la kufsi loo geystay yaa u geystay nin maaha oo laba maaha waxa u geysatay waa koox niman ah waa koox niman ah oo isu soo maxaa dhahay abaabulay way waxa u geysanay shalay bay ahayd muqdisho wixii boqolka wiil ee dhalinyarada ah Soomaaliyeed gabar yar oo maxaa yiraahdaay en Soomaali ah shaarica weyn oo Soomaali oo dhan maraysa ay ku jijiidanayeen maryaha kaga dhigayeen sharafteeda ay ku ciyaarayeen maanta wixii taagan tahay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa lagu kufsaday cunug yar oo 14 jir ah yaa kufsanayo 7 wiil oo dhalinyaro ah oo haddana ciyaartooy kubadaha u dheela ah ciyaartooy gobolada Soomaaliya gobolada Puntland gobol kamid ka yimid oo magaalada yimid oo soo galay ayaa waxay kufsadeen cunug yar oo 14 sano jirta yey ka kufsadeen waxay ka kufsadeen reerkii soo dhaweeyay cidii soo dhaweysay ee maxaa la yiraahdaa Allahumma musta'aan ay soo marti gelisay marti ka edab daran waliga ilaahay kuwana kala ma arag gurigan markii lagu soo dhaweeyay reerka ka soo horjeeda cunug yar oo u joogtay inta indhaysteen oo fiirsadeen oo weedaysteen bay cunug jirteed kufsadeen waa 7 wiil oo 20 jirku ugu yar yahay hal nin 7 nin oo 20 jirka yar kuma jiro waxay ku hindiseen 7dooduba inay reerka soo dhaweeyay meesha martida ku yiin kaaga sii darane waxay u ciyaarayaan gobol dhan bay u ciyaarayaan oo ciyaartooy dhan oo gobol dhan soo dirsaday way maxay ku hindiseen markay soo baxayeen oo loo soo dirayay in ay ciyaar soo sameeyaan oo kubad soo dheelaan markay ay soo baxayeen oo ku soo hindisayeen maskaxdooda waxa ku jiray in lugta soo kufsadaan mise magaalada qof ka soo kufsadaan maskaxdooda ku jirtay maxay ku socdeen markay soo baxeen waxa meesha taala maxaa u socoteen marka aad iimaanayseen gobolkan oo aad gobolkiina uga soo tagteen dabcan waxa u socoteen inaad kubad deeshiin oo gobolkii aad ka soo jeeteen ama aad u ciyaarayseen aad guul u soo hoysiin maanta ciyaartooy baa tihiin waxa tihiin waxa tihiin dhalinyaro soo koraysa waxa tihiin maxaa la yiraahdaa ubixi wadanka tihiin ubixi gobolada tihiin gobol baad ka soo baxdeen oo waxaad rabtiin inaad u dheeshiin baad rabtiin inaad guul u soo hoysiin baad rabtiin sanadkan hadda u hoyeysiin sanadka dambe inaad u hoysiin baad rabtiin magac iyo maamuus baad bulshada dhexdeeda ku leedihiin maxaa idinku kalifay ama aad ku hindisteen dadkii idin soo dhaweeyay ee idin soo marti geliyay inaad ilmahoodii inta u dhacdiin aad hunguriyeysiin aad haddana 7 nin aad ku kufsataan oo mid caqli dhaamal idinka waayay sababaha keenaya in gabdhaha yaryarka ah maalin ilaahay keeno dhalinyarta Soomaaliyeed ay kufsato oo ay halka ku faraxumayso wax kale ma ahan waa laba mid sababta keenaysa in dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo kooxo ah ay ku fakaraan gabdhaha yaryarka ah in ay ku fakaraan inay kufsadaan oo sharaftooda ay ku ciyaaraan oo maxaa la yiraahdaa Allahumma musta'aan ay maxaa dhahay nafsadooda meel uga dhacaan oo haday doonaan naftoodiba gooyaan sababta keenaysa waa labo waxa koow sabab u ah dawladda waxba ka qabanaynin gabdhaha yarka la kufsanayo dawladda marka meesha ka jirta ama tan Puntland ha ahaato ama tan Soomaaliya ha ahaatee dawladda ka jirta meesha gabdhaha lagu farxumeeyay oo aan ka qabanaynin waxba nibankii gabdhaha farxumeeyay koow tan xigtay waa odayaal isku sheeg dhahaya Allahumma musta'aan magbala bixinaya iyo xaal marin bala bixinaya iyo Allahumma musta'aan gabdhaha lacag baa loo xukumayaa iyo wiilashii maxaa la dhahay sidii lacag laga qaato labada weey waa odayaashan fadarada maxaa la yiraahdaa dhaqan Soomaali aan meel uu ka yimid garanaynin gabdha yararka ah xaqoodii ku daboolaya iyo dawladdu wax ka qabato aysan jirin hadii nimanka waxa sameeya laba lagu sameyn lahaa ama xabsi daa'in lagu xukumi lahaa oo qofkaas xabsi uu noloshiisa ku dhamaysan lahaa ama la toogan lahaa inta tiirka la taago halka qudha laga jari lahaa wallahi inaysan jiri lahayn nin dambe oo ku fakara ama ku hindisa in maxaa la yiraahdaa Allahumma musta'aan gabar yar oo Soomaaliyeed uu hunguriyo ama farxumeeyo ama dhibaateeyo bal haduu mid inta soo cabo iimaan la'aan ay qaado kan labaad suu ugu dayday kan labaad haduu ku dayday kan saddexaad suu ugu dayday kan saddexaad haduu ku dayday kan afraad sidoo ay ugu dayday waa su'aasha meesha taal la isweydiiyay mudan wallahi waa adduunyo waxa way macaankii ka sii dhamaaday way adduunyo macaankii ka sii dhamaaday ilaa siniin minin baa gabdhaha yararkaas loo kufsanayo loo dhibaateeyay cid wax ka qabata iyo cid wax tiraada male marna oday xun baa daboolaya oo dhahaya dhaqan Soomaali baynu ku dabooleynaa marna maxaa la yiraahdaa Allahumma musta'aan wax yar baa inta la kala qaataa wiilasha la sii daynaya Allahu a'lam
wallaahi tan haddaan wax laga qabanin oo nimanka waxaa samaynayo aan gacan xoog leh lagu qabanin oo lagu dhigin oo xabsi daa'in aan lagu xukumin amaba aan tiirka la wada taagin la wada tooganin tan weligeed ma soo afjarmayso gabdhaha yaryarka ah heer hadda waxay taagan yihiin shalay toole waxay ahayd gabadhii shaaric bay taagnayd iyada niman dhex gashay bay ahayd gabadhii yarta ahayd boqolka nin ay ku degtay maantii toole gabadhan iyadoo gurigoodii joogto oo gurigoodii ku jirta baa inta gurigeedii loogu dhacay lagu ilaalaystay inuu guriga cidlo yahay markii la ogaaday gurigii loogu dhacay baa gabadhii yarteed lagu soo kufsaday 7 nin lagu soo kufsaday maanta waxay taagan tahay gabadhii Soomaaliyeed inaysan gurigii ay lahayd banaan iska daa shaaric iska daa suuq iska daa habeen iska daa maalin iska daa intaas way ku baxsan weyday hadda waxay maraysaa gurigii ayadu ay lahayd iyadoo ku jirta in ay ka baxsan weydo nimanka Soomaaliyeed nimanka Soomaaliyeed xagee u socdaan waa yaabana yaree maxaa kulligood isku caqli ka dhigay kulligood ma daroogay wada cunaan waa yaabe ma waxay idila tahay dadkaas dad miyir qaba ama caqligooda jooga inuu yahay ku hindisayna gabadha yarta ah kulligood safka ka wada maraan subxaana malakul quduus wallaahi waxaa weeye aakhir sabana waa lagu jiraa barbalemka koobaad iyo dhibaatada koobaadna waxaa sabab u ah dhaqankan xun ee Soomaaliyeed ee lagu sii deynayo nimankan fadarada ah ee gabdhaha farxumaynayo iyo dawlad la'aanta ka jirta wadankeena Soomaaliya aan waxba ka qabanaynin taas ayaa sabab u ah ilaahay nin kasta oo ku hindisa ama ku fakara inuu gabar farxumeeyo ama kufsado musiibo cir iyo dhul meel ay ka timid aan la garanaynin ilaahay ha ku rido nin kasta oo ku fakaray nin kasta oo ku hindisa nimankaana waxaan rajaynayaa oon ilaahay ka baryayaa gabadhaas miskiinta ay sidaa u galeen xaqeeda inuu ka soo bixiyo oo nimanka inta gacan lagu soo dhigo dawladda ay gacan ku soo dhigto mid walba xabsi daa'in lagu xukumaan ilaahay uga baryayaa waa in gabadhan qof kasta oo Soomaaliyeed codkiisa ugu dagaalamo gabadhan yar ee miskiinta ee gurigeeda inta loogu dhacay lagu kufsaday waliba dadka martida ah aan gobolka u dhalanin inta u yimaadeen kufsadeen gabadha yarta ee farxumeeyeen gabadha waa in Soomaali meel kasta ay joogtaba codkeeda loogu hiliyo way sidii gabdhihii hore loogu hilin jiray reer gaalkacyo waxay gob ku yihiin horta hore gabar kasta oo la dhibaateeyo shacabka ayaa codkooda ugu hiliya shacabka kaca gabadha waa in loo hiliyo fiidiyowga meel dheer gaarsiiya gabadha yartaana u hiliya gabadha yarta waa in codkeena ugu hilino wax kale haddaan la soo gaari weyno waa inaan codkeena ugu hilino way gabadha yarta ah like ta iyo commentiga hanaga ilaawinina كوبلينكنا تابتو